Salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa idin salaamay bismillahir rahmanir rahim ku soo dhawaada meel idin ka jecel yahay ilaahay ba ma hadis kale wa barin official wa qisooyin keenay taxanaha ah wa qisadii norway jacayl kala googooday oo dhimatay ya ilaahay ya qaan ya ilaahay ya qaan falka boqolkii waan madax si gelin rabnaa ina gaarsiya wa mahadsantiin tamaashan ogtiin ha bidix weetan ha waxyaalo ama ogtiin aan kugu soo deyna soo dhawaada marka Allah ayaa mahadis kale mahadaso dunida kamiisan iyo mugweyn mahadaan la soo koobi karin weeye alxamdulillaah waxa afmaal qabna boqorada barakeysan ma maqleysan baabuurki baan ku dhex jirnaa alad xamaatu macal jaakad macal funaanad macal shaati macal adunyo haahay xaaladu waa adag tahay dhaxan darteed sida iyada kalesa waa caafimaad qabnaa qisadan waa qiso runtii cajiib ah jacayl waaliya leh balse jacaylkaas waa jacayl amuuraysane bal marka hore ku soo dhawaada nin oday ah ayaa wuxuu guursaday islaam buu qabay caruuray u dhashay way ka dhimatay oday soomaaliyeed buu ahaa gabar reerood oo 14 jir ah baa lagu daray caruurtiisa marka waxa ugu yaraa wiil yar oo markaas sanad meelaha jiray walaashiisa haysay sanad kadib buu ninkan markay dhimantay sanad kadib waxaas kale guursaday wiilkiisii yaraa buu soo kaxaystay wuxuu keensaday gurigiisii gabar yaroo 14 jir guursaday waa ilmo dee iyada laftigeedu iyaduna waa ilmo xoogaa weynaaday soo koriyo wiilkii yaraa iyadoo markaas iyaduna laba caruura aabihiisu dhashay lix sanana markaas wiilkii gaaray ayay waxay qaaday gudin macnaha meeshay joogaan waa tuulo faas baa tiraa adugu xaabada lagu jijibiyo bay qaadayo wiilkii yarka ahaabay madaxa qaacis halkaa ilaa halkaasaa dilaacday cunugii waa lala cararay koomu galay cunugu waa la qaaday magaaladaa loola cararay meeshii joogan tuulay ahayd iyadu cararkii cunugii koomu galay odaygana waxay ku taqaanay inuu gacantu ka soo horayso masiibo duniye yahay balse cunugu sakaraada markuu arko cunugu la cararay koomu ku jira markii hore waxay istiri war haddaa xariifkan guriga kuugu yimaado hawl baa dhacaysa qof dhib badanna way ahayd iyada lafteedio waa sii daysi adag waa isaga tagtay maca salaama dhaqaajisay waa soo carartay muqdishoay soo gashay gobolladii iyo baadiyihii iyo tuuladii iyo meeshii joogtay waa orod bay ku soo dhaaftay labadeedii caruur ahayd waa isaga soo tagtay meelaheedaasi iska joogjoogtay sanad iyadoon joogin baa qaxi iyo burburkii wixii dhacay soo carartay dadkii xarfatalaarka kismaayo soo dhaafay bay ahayd kenyay gashay nin bay meesha isku barteen ninkeedii bay iskala heshiisay inkii lain bay xalaysteen norway baa soo qaadatay norway ayaa soo qaadatay halkaasay timi gabar waddankii fahantay oo xaaladdu ku maaragtay balibali noqotay oo okay ah bay noqotay gabdhahaas timaha intay iska qaawisteen surweelkooda iska gashado oo jig meelahooda iska labista maaragtay muslimnimadana ka tegey gaalnimadiina aan gaarin astakfirullah alcadiim waa iska dacaayadee macnaha laakiin xaqiiqdii dee waxa weeye qofka muslimka ahi waa inuu raaca shareecada islaamka gabadhu waa ina xijaabkeeda sidataa kolba dee muslim meelay kaga baxaysaa ma jirto gabadhu laakiin gabdhahaasa iska ahayd iska xijaabka aan qaadan ninkii ay isla yimaadeen waagiiba isku dhace oo marba iyadu dee maaragtay meelaheeda iska marmaraysay caruurtii iyo odaygii iyo soomaaliya iyo talow xaggee ku dambeeyey iyo sheekadaas dhan adaa lagu dhahaa waxaasba gabadh aanima gelin iyada
إلهي بقى واجي كسف زي أول بقضي وينه أنا لقط درين معناها لقط دري أو أي سنة يدو دارن وإسكاها خصب خصبة قعنتنا كسر الرئيس وديلي تري قهر كي مقرن سال إبعت دي دواك بحري كر رئيس تبو كان ندي بقى قاضي موت برا روجي البحي بأشد مطي هاس تاسا يدو دارن كر رئيس تبو كان ندي برا روجي البحي بأسك دارن labadeedii ilmood meel kuma oga dadkoodii shaqo kuma darsato wala qof baysan la hadlin wala halkan markay timi kaarkii sim kaarkii ku jiray oo xataa reer hebel waa siibtay waa dadkii sagaashan iyo adigu saddexdi afartii bacaha soo galiyay lamaadkii koow waxa la ku jirtay sagaashan iyo afartii كاركي واسيبتي مركب صومالي نمضى كارك لاتو نورويجيانا اسكا قشتي مع سلامة داد كاس يوحاس يأدالونها ان شقالة سبيضو ولا عرور تيدي ولا عيد كلام حصوتو عرور كلانا ما يدالين ان ميالي هذا سي اسكا شوك شوكتي ايا وحاسوا بلوضي فقاقاقاقاقاقاح مدان سو قحي سو ماركتي ليبيا from ليبيا الكاسا لغا سويا يورب والا سو غلي با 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 ماردن بي او لابدي كون اي افر اي طبانكيا اي اي وحي اركتي واقف وين ماركا يدو ويل يرو بعبعاء تما جلعسان او الى حالكيس اوغي هاي او ما عرقتي داد كامر كاسو غلاي اه او كام كوچرا باي عرقتي وي اتر جنتي هادي اتر جنتي لابا تشير عمل باي ترجمان او نغوت نين دقن او او حبقة من او ما عرفت دقن وقابك وعشيقة يدنا وحكلم ولا جسي شيكا لسان اسكفر لده بصا أسيداي يدنا قرحين تيكرر علي قبل لا إشي باكا قرر علي ويل كان حكا دو مركا قيب وضياشة وحد شراكو قبلها هير يير اسكا عير سيدين موقت قبلها لفتي قوضنا قيبا جرت اللي إلى هذا الليلة شعال أي ماها وعادي دوخة أهسدا قبل أن أول بيت لور نوع عاصة أركته حريف كان وأكنت أجدته ووري حريف كان حريف عادي ما هنعمل أكو قبصتي إن ويلكي بناك وصاب حي إن ماشى مركا حرا وحكت رقش إن كم كي بدي بقولتني يدور رادي نيس الله مبارك بك قاعدته يا مبارك تك ويك حيس مركي دم بق ويك حيسي حافدي بيجيسي عنو ايو مقرانيس ماركا سيدي ادابا هايسكا اهاتو ايوضو لكن قف سنسينو ايو هوشا ماها لكن ايوضو واسيدة راقا قارا وهالقبو هالسيدة ايوضو نينكا ايضا معدو واقور ماها دو ماركا لعنا ماها سيدي ادابا هايسكا مصر لاهاتو لكن ماها دو ماركا لعنا دو ماركا سومالي ايوضو شرفتا لأ وقيمها لأ magaran sabool kubas gaashan isagaal dumar ka Soomaali saasi u badan yihiin marka waa nooca iyadu waxaan xalaal ahayn waxay tiraahda outside dunida ay ugu jacshahay gabar noocaas iska ahayd sida laga sheegay laakiin xariif kan gurigeeday geysay casumaad bay u sameysay waa sharaftay lisu soo dhawaa xaaladu marba meel bay joogtay een wuu arkaa isaga waxay ula muuqataa markaa inay dhali karto bay isaga ula muuqataa laakiin sida saxda ah ma dhali karto balse isagu waa nin weyn wiil yariisa oo ciyaal piipiya maaha isaga laftigiisu waa nin weyn garanaysa oo reer ka yimi oo ciyaal le walow uusan markaa xaas ka qabin laakiin caruur soo dhalay wey oo dumar xaalkoodii wax ka yaqaan isaguna waa nin degan nin lacad camaa muddo ayay sheekadoodu socotay ninkii sharcigii baa la siiyey sharcigii haddii la siiyey
حاجد واي سوق توستنج مدة هدو قبل إيه ولا شيء كيسنة يجي بابور كإن لا برتال الربع بابور كإن توصل قادن بابور كحب بهني هاي بس كشامعد شامعد وين معنا مركا يوروب شوكتيد بابور مريكا ناقة لو حاب اللي يقولي لو بسيط بنيهم حتى إنجليز كواك سهل ميه بالي يقولي لكن كل بسويدن إيو شرملكا ينوروي إيو دين ما كم وراي لكن صدق لا واحد لا إيش يعني إني جامعات عادية هي وقف أن إن العدين إلى هين أقدرين ولبا ده دو حد شرد لي والله سعودي قتر لي الكويتي كنا سوق هذه وعي بشره ودنا دان سببته أو حياة بدن بشره قدرك إلى هين وقرني هاي دال يوم قرن سا أدو وسك جامعات وسك جامعات وح كلام أورن كرا وجامعات الحمد لله انت هيسته انت انا هيسن الهي حفظي لكن ادغي هي جامعاده مركو برنيه مركو غاري برنيه لعق با لو برتا سكول با لا تغا بابا شيكد وا ادغتاي ان سكول كي لعقو كقادي اسغي خوغا شقو هلي ان بقول كيبا سديتن باي كابتاي كبدو مارك ما دام أي صاحب هذا سقول له وين شاكستان يدنا أي أشي عشهاي أنت قف بين آذن الله شعراضه بيج عشهاي لكن يسقول شعيل كا أي يد أقبته لبعتنا هذي الله قبيا مال أهان ما شعرا وأشي بيا معنا مفهوم قبل أقعد رجنا عاسة شلا شعيل كل شلا لا شلا ولا شلا ولا شي بيا وشلت إسقى يدنا ما هشلت وكذا وكذا عاد مدى أيو سيدي كولاد سعودي غاريغا لعاكتيسي إيا هوشيسي إيا وحيسي هل والبو باكا قنوغي غاريغا وصوغات شغانا واهيا وعيرا دا والله وحبا حانبان ونوغيران لليبا نندخلي حاجة كالاحضي بل ما لهم والبا مشروع إلا إيادو واقف العاك هيسطا ناقبل ودل ما خمري معبتو سيجار هذا شيقية بالود كلام ماله وح أي استعماله أو بالود مجرده واش قيستها أون عذرك أي قبتها وهل عذر عرور تذي ودنين كان كدو دو بيسن وركهين معناها لبعت هذا سون بيقبتها and سببت أي كو إلا ودينا وصو هذا and معناها رير كودي أبهد ولا لهد المهدي wax ay ku ilowdeena waa soo wada laakiin qof dadka danaysa iyo arimahaas ma hayn balse qof wax haysta aan mana aha qof dhaadhaad ma waye ninkan naqaalay ku kabi jirtay qofti waa isfahmeen si fiican bay isfahmeen magacnaanays oo dheer bay leedahay magacnaanaysta abu u yaqaana laakiin isagu wuxuu wataa magaciisi saxda ahaa waxay u taqaanaa in la dhaho hebel hebel bay u taqaanaa si kala uma taqaan een inta badanna marka meelaha la yimaado ahay si saxdaana wuxuu sheegi karaan waa dhibaato ah gobolada la isdama mariya si kala anigu oran karimayo gobolada la isdama mariya nin nugaal ka yimi baa wuxuu ku oranaya waxan ka imi waxan ka imi buu ku dhahayaa jigjiga ma ogtay waa iska sida mid muqdisho ka yimaa wuxuu ku dhahayaa boosaasan kay mid boosaas ka yimiba magalansa waa sida xaal ku yahay ifahmada ifahma inta fahmi kartaa way fahmaysa wa xaalka yurub ka jiray way magalansa qabiilkaaga qabiilana hayn baach ba haahay waska sheekadu waa nooc qabiilka qabiilana hayn ba ku joogta meeshi deegaanka ahay xaaladu waa nooc aan si kasta haajaha ahate gabadhu magaca aabihi iyo ninkanba way taqaanay waa tii turjumaysay bilowgiisiiba laakiin ade nin sool ka yimi oo jowhar baan ka imi leh hada maxaa ku sameynaysaa adiga ama nin sool ka yimi nin jowhar ka yimi wuxuu ku leeyahay sool baan ka imi ama tog dheer baan ka imi adigu kaalay wax yeleede waasas marka iyadu waxaanu kama soo rogan wiilkan shaqana kuma laha
واي ندم كيبي اسكواتان شيكادودا اسكواتان وخودا امعان مالنكي دمبه بويدي سؤال خير هبلاي وحا وحو مقلي او كبدبدتي الا ولا اسكو اركا عمر ولبا لا اسكو اركا حالدو غور بي اوتاغنتahay اسغا اون با وحو يهاي ديب سوت او مالين ولبا بور هورديغا مالين ولبا بور هورديغا markii dambe qadarta ilaahayna way socotay de maalinkii dambe waa waxa isaga laga badbadiyay hebel ba qabi jiray hebel bay kala tageen hebel ila magaaladii fahan ninkii wuxuu noqday nin deegan ah isla magaaladii bay degan yihiin iyadoo ay ninkay doonto ku guursan jirtay magaalaysa wixii ba markay hebel ha hebel ba qabi jiray gabadha oo xanti ba xamxamti ba soo gaartay haddii xamxamti soo gaartay muddu dhageysanay markii dambe iyadii uu la yimi wuxuu ku yiri heblaayo horta adigu caruur ma dhashay kolba de ilmaha hadda dhashay waa arki lahaay ilma miya dhashay iska dhaafay tir waxaas adiga ilma iyo afaaraha ka baxnay sheekada sheeka dheer weeye waxaas wax ma aragtay hadda ma aragtay dib anoo celin maskaxda rekordka dib ay u soo celin ajladaas ajlad dhamaatay waa dhamaatay ajladaas nagada abitir nagada marmay dib u soo celmayne may wallahi waa dad isfahmay jacayl ka dhaxeeyo waa la isu firdi baxaya ii sheeg buur wallahi waa ogahay hebel baan maqlay inaad kala tagteen oday hebel oday reer magaalada dhalay oo magaalada caan dhalay ka oo la yaqaan oo macruuf ah ba waxa dhacday inuu u sheegay weeri odaygaasna waa ogaa haddii sheekada waa maqlay oo ka haa haa laakiin wax ciyaal isaga ma u dhashay ciyaal kale ma dhashay ma fahmis waxbuu weydiiyey niyo cajlada iga daabay tiri waa nacay waxaas inaan ka sheekeeyo ma jecli waka odaygu waa oday macruuf oo la yaqaan oo caan dhalaya oo magalansa raga magaalada ugu odaysan ah masaajidda iyo kaaba ah kaabayaasha ah weeye odagaas inuu ku qabi jiray oo waa kaaso dee wax aruuro ma u dhashay oo kuwo kale hebel iyo hebel iyo magalansa qof dee ilaa dadkii isfahme qof horey usoo shaqaysay baa tahay dee ilmo iyo wax ma jiraan isagu marka ilmihiisa kama qarin waa u sheegay afar caruur leeyay afar tis caruur waa u sheegay inuusan qabin afarta caruura ma garanaysa wuu u sheegay oo ay hooyadood haysato oo ku biilo waxaaso dhan way og tahay iyadaaba dee marka waxaan limaanba dhakac wax uga siisaa waa dad iska warqaba markaase waxay tii og sheekadaas maskaxdayda inaan dib u cesho ma rabo oo ma doonaye maadiga daysid maya buu yiri ii sheeg wax aruura marsh waxay tiri haddaba dhegayso sheekada waxaan kaaga soo bilaabayaa bilowga haa iyo maya inaan kuugu jawaabo ma raba adigaa lagaa rabaa inaad kala dhexbaxdid waxay tiri anu gabar yar baan ahaa oo rajo ah waxaan is arkay aniga oo rajo ah baan is arkay bay tiri hooyaday waa dhimatay xataa bay tiri ma garan karo hooyaday ma anay igu umul raacday ma bil bay jirtay ma sanad baan jiray macnaha ma bil baan jiray ma garan karo sababtoo anigu ma ogeyn waxaan ku caqlisaday eedaday aabahay la dhalatay oo sidii adoontii madaxa iga tunta marar baan anigoo iska jooga gurigayga bay tiri ooya hadda keligay ah marar baa dhacda bay tiri iska qaracmo sida ay iila dhaqmi jirtay waxaan ugu cudur daaray in ay iska ahayd qof aan aqoon lahayn oo waxba garanayn laakiin waxay ahayd eedaday aabahay la dhalatay maalin maalmaha ka mid aba aabahay ii yimi aabahay markuu ii yimi wuxuu igu yiri soo bax wuu i arkay inaan dilanahay oo nabarro igu yaalliin aadna u dayacnahay buu arkay iyo caruurteedii oo qurux badan waa isu qaban weyday marka ciyaal yaryar oo guriga jooga waa reer baadiye baa nahay bay tiri
باديها نشوقنا عروتي يريدوا حي أركان معناها أذيكتو وأذيجيسة إيه ما أركان ولا شاد أذو هبين كيبون لتشوقي باديها صبح دي إيو بو أركي مركي حالها إلى الربعين للسوفية أنتي بو أركي عيالك قابك إلى نغميان نبرة يقول يال بو أركي عيالك يا سئنا إحنا أحسن سئ وقفي عن يأني وبهدي لهم بو أركي حتى بيتري ما قرنا يا أنا وحشك قلبك قلبك إتشبان قلبك إتشبان وحما قرنا يا بيتري أو أه إنا إلى دوراب وماشي نقود حتى ما كرا بيتري ما أود أود أملي قف إيه كرتنا ما أهي صابته أم مسكح أهم بأن أدي لها قلبي كان كب انتي بيت لكن ابهاي خير الله سيانين عقلي بدن بو اها ساس وفيري وحويري شيكو السعودي يا خولو ما ركتي بادي دون بو اها ان بادي دون كخولها كسو لومي اوديغا خولها اباي كسو لومي باي او قبتين او رير كاني ماركا هيين انت بادي لهلاي با لا سو كخي غورغني جوجين ان خولها كخيستو ربي انيغو ايغو كخيستي ماركا ايددي وا قرانت معايقة كحينيسا عيدن باي اهاي بابا واي هذا الشي اد بانو حسوس تابيتر عيدن باي اهاي انا اي اذيق جيكتي معنا عذا عمل اباي وحويري ما انتاكو قد ما يسوى لها تن سيداسا كاقا وضيا كابا او ايقا وضا حتى والا واي وحي تري وحن جلها لحسنو تضبسن ميلها سنجلها بيتر اد baan u garanaya in kabo la waayay fadhaga jibitri waa dhaqaajinay aab waa ikhayay een cagacadaanta iska socda qodax imuday een aab wuxuu nagu leexiyay meel uusan u socon reerkayaga oo halkaas buu xaga ila aaday tuulo igu leexiyay tuuladii buu wuxuu iiga sii galay dhar iyo kabo kabo bay tiri khatar ah oo de markaa ii ahaabay tiri la ilaaha illa allah janno buu ii gaday waa dhaqaajiyay tiri kabahaygii iyo dharkaygii waan qaatay aabe markaa hooyaday markay dhimatay waa guursaday xaas buu leeyahay caruur buu leeyahay afar caruur baa u joogtaa aniga hooyaday keligay bay dhashay hooyadii buu guursaday markii hore aabahay islaam baa ka dhimatay caruur u dhashay hooyadii buu guursaday waa ka dhimatay aniga keligay bay dhashay bay tiri way dhimatay hooyaday kadib xaaskan uu hadda qabo oo afarta caruur u leh markaa afar bay u lahayd bay tiri markaas buu qabaa laakiin caruurtii walaalahay ahayd oo baadi kale oo iga sii waaweynayd baa joogta oo la joogta oo iyaguna saddex ah aabahay ma garan gabadhan yar soo kaxayso laakiin markay hooyaday dhimatay isla markiiba wuu guursaday aabahay eedadiina igu aqtuuray wuxuu ii keenay islaantii aayaday ahayd ama eedaday ahayd ayana waa lahaa inkastoo aayo habaryarna dadka qaar looga yaqaan gobollada laakiin aayo soomaalida 18 gobol oo soomaalida iyo jabuuti iyo nfd iyo garissa iyo oo lagu daray waxay u yaqaaniin aayo waxay u yaqaaniin aabuhu islaantu qabo iyo 18 gobol laba gobol hadii laga reebo 16 gobol oo kala Soomaalidu macnaheedu marka wax la dhigi kara marka Soomaalidu majority-geeda ma ahaane Soomaali oo dhan oo laba gobol laga reebay laba gobol oo kaliya bay iyo bokol baan u maleynayaa inay yihiin ayaa waxay u yaqaaniin aayada habar yar u isticmaala laakiin habar yar hooyay la dhalatay iyagu aayaday u yaqaaniin laakiin habar yar laakiin inta kale waxa loo yaqaanaa aayo iyo eedo labadaba aa eedo aaba qabo iyo eedo aaba la dhalatay mar walba dhinaca aaba ay ka socdaa aayo se waa sida saxda aaya loo yimid marka halkaas waxa lagu geeyay tir aayaday ama eedaday aabahay qabay baa la ii geeyay waxay tir waxa ay bilowday cadaabu dunida kale oo kii oo kale ah baa ii bilowday
walaalahay iyo caruurti aniga walaalahay ahayd iyaguna cadaab adduunyo bay iyaguna igu hayaan. Jaariyad baan ahaa bay tiri, jaariyad kalaan sii noqday. Intaa aan xoolaha la jiro baan waxaan ahay qof caadiya. Inta kale bugta iyo jigta waxay tiri waxaan qalbigayga ka go'i karayn oo aanan hilmaami karayn. Laba wiil oo walaalahay ah baanan hilmaami karayn, sinaba aanan ku hilmaami karayn oo qalbigayga aan ka go'i karayn, sababtoo ah islaantan iska dhaadhicin ay iska dhaadhicinayaan bay been xoogaa. Waxay tiri hadalkii baan soo bartay, waa ilbaxay, wax yar baan soo ilbaxay. Iska dhaadhicina iska dhaadhicinayaan bay say doonaan iila hadlaan aniga oo ii dilaan. Aabe haddaan waxu sheego aabbu waa jecel yahay bay tiri, laakiin dheg jalaq looma siiyo aabe. Oo aabe waxa iyagu dee marka iyadu hadal u sheegto iyaguna ay ugu markhaanti furaan macasalaama. Qofka qaldani waa aniga. Masuubaan aabahay dhinaciisana ka noqday, miskiin buu ahaa bay tiri, ilaahay ha u naxariisto, aan dembi lahayn waxnana aan ogeyn. Laakiin markhaanti beenaale bay isugu kay fureen. Silicii iyo rafaadkii sidaan ugu jiray tiri maalinkan 12 sano jiray baa aabahay dhintay. Hoog iyo ba iyo haydaaro kala ii bilaabatay. Saddex waa iga waaweyntahay. Wiilashii geel bayba iska aadeen. Hal gabara baa jirta oo iyaduna halkaa iga saaran oo walaashay ah. Kuwa yaryar kulli adoon baan u ah. Gurigii aan ka imi iyo kan waxay sumakay dhaamaan aniga. Macnaha eeddaday iyo eeddadaydan kale, macnaha eeddadaydii aabahay la dhalatay baa xoogaa darnayd bay tiri. Laakiin eeddadan kaleeto iyaduna bay tiri waa dhib socda 900. De caruurtii gurigii hadduu odaygii baxay waxba wiilashii waaweynid baa jooga gurigii. Reer waa reer, reerkii waa iska sidiisii. Si kasta xaaja ha ahaato, waxay tiri maalinkii dambe 14 baan soo gaaray anoo niyadeyda ay ku jirto meel allaale iyo meel aan maaragtay aado aan garan la ahay baa oday adeerkaya iyo kuwii iga waaweynaa walaalahaya nin baa laygu daray oday ah. Ninkii odayga ahaa baa la ii xirxiray bay tiri. Marka 14 jir baan ahaa, xoog le oo qofkaa dheer baan ahaa, sidayda kale dee iska xoogaana bahalkiisan. Odaygii guri buu maaragtay la ii geeyey, habeenkii koowaad buu damcay inuu maaragtay shaqadiisa gudto, waa isla rafanay bay tiri. Si kasta inta yeelay buu wax iga qaadi waayey. Waxay tiri waa la yimi, sheekadii halkaasaa lug la iigu xiray, lugna halkaasaa laygu xiray, gacanna halkaa, gacanna halkaa, obin anoo furan baa layga tegey. Saa u kala bahalkaysan maladiina aanan qabin, saasaa go' la saaray bay tiri. Odagii waa iimiyo hawshiisu guti. Waxay tiri waana i dilay, aad buu ii dilay bay tiri. Meel walba waa ka bararay. War asxaabay hawl baan leeyahay, waqtiguna way igu bahalkaysan yahay insha allahu tacaala. Qaybtan intaasan ku soo gebagabaynayaa, qayb labaad bay leedahay haddii ilaahay idmo. Sheekada wiilkiibay u wadaa ay jeclayd oo uga sheekaynaysa. Intaasan ku soo gebagabaynaya waxaan idinkaga tegayaa. Asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nooli kulan.